goobtu buqnaha isma goyso, bogtu isma xabato, goobtu dalka ma kala sheegato, dad xun oo badan baa jira oo baadil wada, xoogna idin kuma haysto. Kursiga nin jecelle ma ihi, anigoo daacada oo aan idin khiyaamaynayn ayaama kooban baan joogayaa inaan tubti hayo oo aan dadaalayo anigoo daacada kuwa baadilka wadaa inay kugu yidhaahdaan hargeysa waa loo kala eexday, wallaahi baan loo kala eexan. Dad badan oo wanaagsana waa inaga niyad jabeen, dad xun oo badan baa jira oo baadil wada oo Soomaaliland inay guuldaraysato doonaya, kuwa Ilaahay ha inagaga filaado. Waxaa kaloon doonayaa inaan tusaale kusoo qaato hees halkan laga shiday oo sifaynaysa qofka reer Soomaaliland, oo sheegaysa qofka reer Soomaaliland inuu yahay qof goba oo sinjigiisu gobanimo yahay, ayaa halkan laga shiday mar dhaweyd. Laakiin dadkaygu waxay dhaadayeen goobtu sida ay dadka reer Soomaaliland u dhaqmayaan uma dhaqmaan, goobtu isuma qabyaaladayso, goobtu markay kufto gamcaha isqabataa, goobtu buqnaha isma goyso, bogtu isma xabato, goobtu dalka ma kala sheegato, goobtu wax yaray haysatay si wanaagsan u qaybsataa u wadaagtaa, caanaha qarankana si siman oo aan la kala badsanayn baa qofa markiisa u ka badaa. Sifooyinka qofka goobta aynaynu yeelanaa inoo wanaagsan, haddii kale gobonnimada laynagu sheegayo dadka been baynu u sheegaynaa. Haddaad rabto qofka reer Soomaaliland inuu gobonnimada ku sifoobo, wanaagga ka shaqee, dalkaagana dhiso adigoo Ilaahay tala saaranaya, qabiilna aan sallaankiisa dhiganayn, noloshana aan sallaan qabiil u dhiganayn, wax wanaagsanna ka shaqaynaya dalkaaga inuu horumarina doonaya. Maanta waad qalin jebisay, bal hadda ninka maanta qalin jebiya ee isla berri qarankani shaqaha ku siiyo, waxay Soomaalidu tiraahdaa nin la sugayo waa nayaad sugi, qarankani adigu ku sugayaa, adigu doonaya inaad dhisatood hagaajisato. Qarankani ma aha mid adiga malqacad intu kuugu soo qaado malab iyo dahab afa kuugu shubaya. Annagu 2009-kii jaamacadna maanaan haysan, meel laga qalin jabiyana maanaan haysan, waanu dadaalnay halkaanu joognaanu ku joognaa, ilin dalka maanaan nicin, waanu u samirnay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta maayar baanu kanay magaaladii Ilaahay markaana keenay, eenu gaajadeeda u samirnay, eenu shaqala'aanteeda u samirnay, ee aanu ku dhex noolayn all that time waqtigu waadkaa. Maanta oo ay fiican tahay, oo ay wanaagsan tahay, oo ay qurux badan tahay, oo ay dhismayso, oo adduunka xaggeenna soo eegay, ninka cabanayaa ninku jiray maaha. Dalkani dal laga cawdo maaha, khayr badan baa u soo socda. Way isa jiraan qof iyo laba baadil wada, wanaageenna aan wadin, xumaheenna doonaya inaan fashilanno raba, kuwa Ilaahay baanu uga dacwoono, Ilaahay baa inaga filaanaya bidmillaahi tacaala. Ummaddanina way guulaysanaysaa haddii ay midowdo oo midnimo dhexdeeda laga helo. Adeer goobtu ma kala sheegato xaafad yar iyo magaalo yar iyo dal yaroo Soomaaliland la yidhaahdo, way wada lahaataa, way yeelataa, way wada yeelataa, way saqbashaa, way wadaagtaa wixii Ilaahay ku dhex siiyo. Calaamadaha goobta aynu yeelano, calaamadaha guntana aynu ka fogaano, dad wanaagsan oo isjecel oo gamcaha isqabsanaya oo dalkooda dhisanayana aan noqono. Tayda haddaanu imaado, abaalka ay igu lahaydeen maan celin, waa ay doorateen. Laakiin waxaad ogaataan, waxaad ogaataan inaan tubti hayo oo aan dadaalayo anigoo daacada, oo aan idin khiyaamaynayn, oon idin kala abtirinayn, oon idin kala badinayn, oon idin kala gurayn. Laakiin waa laga yaabaa kuwa baadilka wadaa inay kugu yidhaahdaan hargeysa waa loo kala eexday, wallaahi baan loo kala eexan. Waxeedii baa laysugu celceliyey, waxeedii baa loo ilaaliyey, waxeedii baa wixii loogu qaban karaya loogu qabtay. Wixii la qaban kari waayena tamar baan loo hayn, laakiin dadaalkeedii iyo qorshaheedii ayaa la hayaa insha allahu tacaala. Laakiin waxaa naga filaysaan baa weyn, waan garan karayaa haddaan naqawadaan. Waxaan se anigu ogahay un xoognaydu kuma haysto. Kursiga nin jecelle ma ihi, ayaama kooban baan joogayaa, ayaamaha waxaa ii dirateen baan daacadnimo ku qabanayaa, allana saasaan makhlaati kaga dhiganayaa. Maalintaan awoodi kari waayena kow baan u noqonayaa, waa idiin soo celinayaa ammaanadiinna. Nimaa ka barayaysaan tagna ma ihi, nimaa ku barayaysaan joogna ma ihi. Maalintaan arkayna iga hortimi, anaa gacanta idinka saaraya insha allahu tacaala. Laakiin waxaan rabaa waar bini aadamku niyadday ka shaqeeyaan. Qofka marka niyadda laga taban taabiyo wax lala qabto wax qabtaa, marka la garab istaagu qabtaa, marka talada lala garab joogu qabtaa, marka wax loo sheegu qabtaa. Haddii intaa la waayo qofku iska niyad jabaya. Dad badan oo wanaagsana waa inaga niyad jabeen, yaan laysi niyad jabin, ha laysba bar istaago. Waa haddaad rabta hargeysa inay guulaysato, war maalinta khamiista ee bilu dambaysana noo hiiliyo soo bax. Hargeysa aanu doonnaa inay nadiif noqoto,
kunoqon maysa shil yar oo laga qaaday hab dhaqankeenno bedelmiye gacanta inuu qashin ku quray noqonaysa khamiista yaan lagu waayay insha Allahu ta'ala wa maalin qulaata bisha dhan soddon cisho oo isku soo wareegtay oo anigu aan ku shaqeynay 18 saacadood ayaan adiga ka codsaday bil dhan soddon cisho inaad 3 saacadood oo waqtigaaga kamid magaalada aad siiso